وزاردة تمرت ايو خيرات كبيها حكومة دا فدرال كي سوماليا ايا قبطي شركو سابسنا حرمرين تا تمرت ايو بيها كاسو اي كاقيب غلين دولد قبل اديدا دلكا وركن وحينو فافاهين ايا علي عبد الرحمن اذن ujeedada kulankan ayaa ahayd soo bandhigista qorshaha wada shaqeynada ku aadan horumarinta tamarta kaas oo wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha Soomaaliya u sameysay wax gaar ah oo qaabilsan isku xirka dhammaan danayaasha arrimaha tamarta Soomaaliya kulanka ay ka qayb galeen madaxda wasaaradda iyo xubnaha dawlad goboleedyada ayaa kooxda ka shaqeysa unuga isku xirka tamarta ee loo yaqaan ECU waxa ay ku soo bandhigeen qaab dhismeedka hawshooda xaaladda tamarta ee wadanka iyo qorshaha hawleedkooda wasiirka wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha Soomaaliya mudane Cabdi Caasiis Xasan Maxamed lafta gareen oo furay kulanka ayaa ballan qaaday in wada shaqeyn dhow ay la yeelan doonaan dhammaan dawlad goboleedyada xubnaha ka ah dawladda federaalka Soomaaliya dalkii iyo dadkii baa loo shaqeynayaa horumarinta dalkii dadkii waay marka wixii hore u sii jiray oo wada shaqeynta wasaaradaha iyo ka dhaxeeyay wasaaradda in haddana ayadii ay sii socoto oo laba jibaaro oo timid dardar la sii geliyay mid kale waxaa laga yaabaa waxa ugu muhiimsan waxa weeye in lala socdo shaqada ay wasaaradda ay wado inay og yihiin wasaaradaha dawlad goboleedyada wasaaradda la shaqeynayaan inay og yihiin inay qayb ka yihiin inay ka war hayaan ama shirarka la baxaya ha ahaato ama seminaarada ha ahaato ama shaqooyinka la qabanhaya ha ahaato ama cid allaaliyo ciddii horumarinta energiga iyo biyahaba ah u socota ha ahaato inay qayb ka tihiin oo meel kastoo la aaday aad goobjoog ka tihiin kulanka oo sida la qorsheeyay socon doona muddo laba maalin ayaa ka qaybgalayaashu waxa ay isku dhaafsan doonaan hanaanka wada shaqeynada ku aadan horumarinta tamarta maadaama Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka ugu qiimaha sareeya xagga tamarta guud ahaan dadka Soomaaliyeed ayaa lagu qiyaasaa in 4% oo kaliya ay heli karaan tamarta Cali Cabdiraxmaan aadan 40 qaranka Muqdisho